war farxad leh. Ayaa iska soo daba dhacayo argagixisadii saaka waxay weerareen qayb gaadiid qaraxya u sido kumanaan askari ayaa ku weerareen meesha sidoo kale niman isqarxinaya qaraxyo ku xiran yihiin ayaa ku weerareen deegaanka qayb balse jab culus oo xoogan ayaa ka raacay goobta haatan siday wax u socdaan iyo waxa jira haatan iyo halkay wax kala marayaan ayaan rabaa inaan idin wadaago fadlan marka hore muuqaalkan like saasiina share garee si faafsi ummadda soomaaliyeed u gaaro muuqaalkan uguna farxad jabka argagixisada waa uga dhammaatay waa hujuumkoodii ugu dambeeyey ee gobolka Galgaduud Al-Shabaab ku soo qaadaan qayb saake waxa ka dhacay ma ahan wax dhaayuhu arki karaan qof caqli lehna oo maaragtay maskaxdiisu qaadan karto waxaa weeye 10 lama ilaawaana goobta loogu dhigay ilaa ay xilligan ay la hadlay dagaal culus ayaa ka holcayo deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud dad badan ayaa maaragtay isla dhexmarayo oo leh ciidamada dawladda iyo ciidamada deegaanka iskaabay ayaa meesha dagaal uga jiro maya ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda loo sheego askari qaran oo ciidamada dawladda u tirsan oo askari ah ma joogo deegaanka qayb ciidamadii deegaanka kaliya ee beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa goobta kula dagaalamay argagixisada Al-Shabaab ciidamada dawladda markii hore way tageen wayna isaga soo tageen goobtaas waa ciidamada dawladdii dadka deegaanka way wada qabteen markii hore laakiin ciidamada dawladda way soo dhaqaajiyeen oo deegaanna kale furmo kale aadeen deegaanka qayb waxaa ku sugan ciidamadii beesha reer Xaaji Saleebaan ummadda Soomaaliyeed inay saas u ogaato weeye waxa dagaalamayo haddii dhib dhaco gaarayo xabadda ku jiro waa iyaga iyagaa la guusha maanta soo hoyatay maantay argagixisadii waxay ku soo weerareen deegaanka qayb qaraxyo aad u fara badan gaadiid iyo dad socdo qarxayo saddex jeer ayay soo rogaal celiyeen racii saddexaad ayaa xilligan la baacsanaya dhowr jihey ka soo weerareen qayb laakiin ilaahay fadligiis wuu fashiliyey deegaanka qayb way ku jabeen argagixisadii jab culusa ku soo gaaray saakay wax maaragtay wax lasoo duubay muuqaaladana loo soo dirayo waan idinla wadaagi doonaa muuqaalo aan dhiig lahayn kuwa dhiigale facebook ma ogolee wallaahi waa la yaabaysaa waxaan daawan doonaa jabka culus ee gaaray gaadiidka laga furtay sidoo kale maxaabiista laga qabtay hubka laga furtay halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa ummadda soomaaliya oo dhan si ay ugu faraxdo maxaa yeelay jabaa qaayib ku gaaray maanta shalay hadduu qooxle ku gaaray oo yasooman ku gaaray meelo badan ay ku jabeen oo ceel hareer ugu dambeysa qayb way ku jabeen saakay wax u haray ma lahan gurmadyada iska daba tegaya meesha ciidamada saakay dagaalka ku bilaabay xalay waagi intuu sabriinay soo weerareen xogtooda waa la hayay maalmahanba inay is aroorsanayeen waa la ogaa waa loo diyaar garoobay ciidamada beesha saleebaana u diyaar garoobay waxaa alle mahadiis gurmad kale soo fidiyey walaalaha kale dariskana la ah ee beesha reer Xaaji Saleebaan dariska kale ah gaar ahaan ciidamada difaaca dhanka wasil oo gurmad xoogan soo fidiyey ee xilligaana soo qulqulay sidoo kale ciidamada dawladda oo ka soo dhaqaajiyey dhuusamareeb ayaa saacadaha soo socda gaari doona ama daqiiqadaha soo socdo gaari doona deegaanka qayb deegaanka qayb waa lagu quraacday Al-Shabaab nimankii shabaab ahaa ee qayb ku soo duulay saakay wiilashii dhalinyarada ahaa oo lasoo qalday waa lagu quraacday wiilal reer Xaaji Saleebaan aan laqeen racii ugu dambeeya xilligan la baacsanaya aan la hadlayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada laga soo duubay jabka gaaray hubka laga qabsaday gaadiidka laga qabsaday inta ay la egyihiin khasaaraha meydadkooda waxoo dhan iyo xogtoo kooban anaa idinla wadaagi doono sidii xalaan u soo jeednaa oo mayna seexan waan ka warhayna argagixisada inay weerari doonaan oo xogtooda waa la hayay waa loo maaragtay ciidamadu way difaacay ugu jireen way sugayeen maantay waxaa weeye jabkooda ugu dambeeyey wey xiin dheeraa ku xigto ciidamadu ma fadhiisan doonaan way weerari doonaan hadda kadib dad badan ayaa soo qoraya maantay maxaa iyaga loo weerari waaye sida xawaad loo u weerareen maxaa loo weerarey waa xuduud qabiile ma qabiila qabiil kale u gudbi karo waxaa la sugayaa wiilasha dhuusamareeb laga soo dejinayay maalin walba ee beesha duduble inay halkan yimaadaan si loo wado loo raaco xiin dheer loola qabto ceelgaras loola qabto dhulkoodii loola xoreeyo laguma fiirsan doona shabaab hadda kadib meel walbay ka soo duulaan waa looga dabgeli doonaa lama sugi doono cagna looma dhigi doono yaana war idinkugu daalay ummadda Soomaaliyeed ilaa fool ku taalo waad nala daawan doontaan jabka qawaarijta soo gaaray
ماشي أنا كوجو سوقد بين دونا دقيقة والبقية واحد إسكت صوت دبر دعوة ويجبين ويجبين أنا إيدين حقيقيين أيتاس عتكلين يا لويدين أرجع حسد ويجبين ساكي قصار علوس هجاري ويكل عريان رعي سد حالة حل جان لبع سنة يعني مركب كواس لصاف جرو لسوق قبل قبل قرمة كونو قابت جارو سن لاقة دبر توكو بحصت كا أنا إذا لو ذاك دونه هل كان أنا إذا كوجو سوقد بين دونا يا لقاعد شكل وحقائق صعدة هل كان كداو أتبقى ما سنتين